madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo kaga gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada sacuudiga u soo magacaawday soomaaliya axmed bin maxamed almuwallad waxaana danjira axmed uu madaxweynaha soomaaliya soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinaysa qarannimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya taasi oo ka siday boqorka sacuudi carabiya ee boqor salmaan bin cabdicasiis waxaana sidoo kale danjiraha boqortooyada uu soo bandhigay qorshayaasha ku aadan shaqooyinka uu ka qaban doono soomaaliya waxaana shacabka soomaaliyeed iyo dowladda ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay isagoona dowladda soomaaliya u caddeeyey in xiriir wanaagsan uu dhex mari doono labada dal mar walbana ay garab taagan yihiin dowladda soomaaliya dhanka kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu u hambalyeeyey danjira axmed bin maxamed xilka safiirnimo ee loo igmaday isagoona u rajeeyey inuu ku guuleysto matalaadda dalkiisa uuna door ka qaato xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab maanta oo ay taariikhdu tahay 19ka bisha koowaad ee sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada sacuudi arabiya ay u soo magacowday soomaaliya mudane danjire axmed bin maxamed saalax ugu horeynba waxa uu danjiraha cusub soo gaarsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu ka waday boqorka boqortooyada sacuudi arabiya boqor salmaan bin cabdilcasiis dhambaalkaas oo ujeedadiisu ahaa sida ay sacuudi arabiya uga go-an tahay koruqaadidda iyo dardargelinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qarannimo ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyey horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dowladnimo iyo hannaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyey dhinacyada maalgashiga dhaqaalaha iyo amniga iyo sida dowladda federaalka ee soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa waxaa sidoo kale uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uga mahad celiyey boqorka boqortooyada sacuudi arabiya boqor salmaan bin cabdilcasiis sida uu ugu dadaalayo la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ururada argagixisada ah munaasabadan warqadaha aqoonsiga safiirnimo lagaga gudoomay danjire axmed bin maxamed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka soomaaliya cabdisaciid muuse cali agaasimaha guud ee madaxtooyada maxamed cabdullaahi ciise iyo agaasimaha arrimaha carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mustafa aadam dagaal maryan cali nuur maarisa c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.